عقاش وح جرد كأي بلشدة كده قندق مذا وذا مجو يا قبل كسرار وربه أنت كل هاللي دق مذا وذا مجو أي وحي عن باريين حرق لقولك عي عبد الرحمن عبد الله ميري إسلام مركان دول وكلها مجال ذا بربرة يا حرونت قبل كساحل لقود سنة يا باب وحنا كوئي ذا ين ماير كدق مذا بربرة عبد الشكور الدين كاسيو إسيدا إشيغان أي وقاضة يودد أي إسكو ديغان يهين أما إسكو قيسيهين وعانا إباق إلا دانا أدرين حكومة دا سومالي لان كارهان وزيركا وزارة عرماه قدها محمد كاهن أحمد إيسيدو كلي برا سابكا قوبل كساحل أرنتا سوحي تهي لول أولي هاي نينك اللي يادو عبد عبد الله ميري وإلا لبا إيساقاشن كي أولها وحلقي الدولة دي إنا عقال لو شرعي قريي أيان دورينا أرنتيسا إن آنو هالكن كغهض الله أنقو أه هبرتش علبا مقع هبرتش علبا أنقو أه وذا ما قونا تشوقنا لول كاسي إلا لبا إيا سقاشن كي عبد عبد الله ميرانين اللي راهضبا لها ملكية دا إنا عقال باقو قوي فريو تبان براقو دو ملح دا لغو سمييو إيا قوري با كردسنا ciil biyale ba ka qodnaayo milixda lagu waraabiyo ee dhulkaas wuxuu ahaa dhul ninkaas reer berbereba ay u yaqaaneen dhulkaas wuxuu ku yaalaa batalaale ee dhulka waxa weeyaan waxa ku qabsaday reerka la yiraahdo ciise muuse waxay u adeegsadeen xilligi daahiriyaale dawladda iyo maayarkii xilliga joogay dagaal ba ka dhacay nin ba ku dhintay nina waa ku dhaawacmay nina waa ku dhinta arinta waxyeeladeedii iyo khasaareedii iyo fidmadeedii dawladda qaadatay markay sidaa dawladdu u qaadatay dhulka wixii haray waxa loo aqoonsaday inuu Cabdi Cabdillaahi Mire uu leeyahay khasaarihii dhimashadii iyo dhaawaciina dawladdu ay qabto taas waa qodob oo wax weeyaan waa warbixinta dhulka dawladdu inay arintaas soo farageliso oo ay Cabdi Cabdillaahi Mirena xurriyadiisa u soo celiso dhulkaana iyadu ay ka garnaqdo oo bariyahanba waxa weeyaan beeshaasi waxay ku aan garowday inay dadka dhulka isku qabsadaan oo ay ku dagaalamaan oo ay inta xukuumadda ugu jirtaana ay kula socoto oo ay ugu garbayeelaan waxa weeyaan ninkaasi keligii maaha ummad buu ka dhashay ummad baana dhulkiinii ah dhulkiisii ah ku haystaano maanta ah ku qabsateen badsanayna baaq ayagu yahay waxa laga qabtaa arintaa waa nin la yaqaano muwaadila waa nin goobta iyo goob ka mid ah hore ugu dilay reerku waxaanu madaxweynuhu ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasto arintaas ay qusayso saacadaha iminka iyo saacada ku dhow ninka xurinta loo siday ciise muuse haddii tiin deeq cudud iyo beel ahaan in lagu xiro iyo dhulka lagaga qaado midna suuroobe ma yubid haddii idinku ku talagashay suuroobe beryahaaba waxa weeye shaqaaqada dhulku way nagu badnayd waxaanu leenahay xukuumadu arintaas si degdeg ah wax uga qabato haddeer inta ay meel wanaagsan oo xasiloon arintu joogto Soomaaliland iyo ummad oo dhan waxaan u sheegaynaa hadii ma halka ay tahay laga kici waayo hawsha wax laga qaban waayo inaan hadhow anaga nala canaananin oo hadhow aan canaan yaro meel u jeedo iyo meel ka jeedo toona la garan inaan dhabarka nolo saarin war hadda la nabad qabaa hadda la kala xisloon yahay dadku sharci buu ku kala baxaa nu leenahay dawladda Soomaaliland arinta ayay fudaydsanin si degdeg ah u soo gacan geliso oo waliba nimanka walaalahayana waxaan leenahay war walaalayaal ee maanta xukuumadina idinka fadhiyo kogaaminaya halkii tala kale iyo igii kale iyo ingiriisi keen lahaa ee dalka maanta waxa weeye idinka xilkiisa saaraya anaga shalay baa xilkiisa no saara maanta idinku idin saaran yahay markana fareer ku hadalo ayna waxba isu dhumanin diyaalkii la idinka doonayo maanta istaraatiijiyadda Soomaaliland halkay marayso inaad tala iyo ka kordhisaan iyo igii iyo igii waxa weeye xaaladda Soomaaliland maanta ay marayso way ognahay ah tala ay idinku hoggaaminaysaan Soomaaliland ah ula iman lahaydeen de maalin walba nin xigaara inaad dhul isku qabsataan oo maantana ciise muuse halkan dad isku dilay inaad dhul isku haystaan arrinta dawladda waxaan leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha war arrintaa loo soo jeesto oo arrintaa waxa laga qabto oo awoodda ha la saaro arrintaa maanta cid wax ka qaadi karta cid ma jirto dhulkuna meel kasta dadku waa wada leeyahay dhulku meel kasta wuu yaalaa dadku waa wada degan yahay arrin war haddaad tashateen dadka u sheega oo aad ku tashateen inaa Soomaaliland gundaha goysaan haddaydan ku tashana dee wax iska qabta oo qofkii dhaqaldan qabta oo dadka nabadgeliya oo dhulka nabadgeliya oo islaamka nabadgeliya oo mas-uuliyad sasaara
ودك تاريخ ما كله يدهين مدحوين وقبا بدنابا يدخل الشيء إن بدن بودك وسوي تليسين مسؤولية سارة لين هاي أرين ثارة إنك حال كاكو حرنا وحن لين هاي حرنا بدي سهل وزي دايو وحن لين هاي أرين تاو حلقة قبطو وسير كريمة جدا وحن آدي آدو لين هاي وسير أرين تاو حكا قبو و أرين تا جانجلي و أرين تا دولدو دولدو مرا إمك عيد كلو إمك آنو آنو قول هذا الله قرر مني تمرا خير هو بريسي هاي دولدو أرين تا حكا قبطو موادي كاس هو موادي سبعين لان شرع بولية عيد جوه رئيسين بشرين دولدو وحن لينا وسير كريمة جدا ماير كتجمن بربرع عيدن runtii maayir gudde bergii hore waa la amaan jiray laakiin waxa waxad mooda deen qoladiisa qabiilkii uu la qastayo de difaaca uu la gelinayo waxa uu leeyahay maayir umada maayir badut xogayaha dhamaan waxaan leenahay dhulka de sharcigiisina waa la sheegay waxaan leenahay sharciga ninka horena loogu gafay ee dhowrka jeer aan mar iyo laba ahayn muwaadinka xaqiisa cidda ilaalisa waxa weeye cidda dadulka mas'uulka ka ah maayarka iyo xogayaha weeye ninkii lugisi waa lagu haysta dawladda iyo shacabna waa la suraa iyadoo ay reereysan yihiin waxaanu leena oo baaq u direyna ninka xurriyadiisa loo siday dhulkiisana ha loo fasaxo hadii taa qaadan weydeen fidmun baa ka shaqeysa dawladdana waxaanu leena ninka ina cidi waxa weeye furin labaad mudal ku furaya waad maalin walba baaqa laga wado iyo dadka ka cabanaya waad madaxweyne waad la socod dadku isku dilaya shacabku boobaya si qabiilaysan buu u dhaqmaya ninkaa dadka ka qabo haddii aad doonin madaxweyne in ay laascaanoodo kale berberi noqoto ninkaa ka qabo waxaanu leenahay walaalayaalo meeshaa waa ogtihiin horaa laysugu qabtay dagaal iyo dil baa ka dhacay inankaa uun baa lala dagaalamay loo dilay cidii uma iman xigaalkaanu anagu aanu eegaynay nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa walaalayaalo waxaanu leenahay waanu maanta idinka codsanayna in ninkaana xorriyadiisa loo sii daayo dhulkaana isagaa leh berberi waa ka warhaysa dawladdu waa ka warhaysa isagaa leh maalin walba waa lagu qabsadaa waa lagu dilaa waxaanu leenahay haddii fidmada la ilaalinayo oo tolimada iyo walaalnimada la ilaalinayo waxaanu leenahay ninkaa meeshiisii ha loo barxo ha loo barxo xorriyadiisana ha loo sii daayo haddii sidaasu ay dhici weydo ciise muuse dee berberaanu isugu imanayna ayaa leh ciga ducaale bukhaari sahan tv دق مدى وذا مقوه